haweenka Soomaaliland waxaan leeyahay siyaasadda ku jira khaasatan kuwaad xukuumadda ku jira inaad gabadhaad at least u soo yar hambalyeysaan ayay ahayd xogaye ku xigeenka garabka dhalinyarada iyo ciyaaraha ee xisbiga mucaaradka ee wadani Filsan Cabdiraxmaan Axmed oo maanta Hargeysa ugu warantay TV-ga CBA ayaa guul haweenka Soomaaliland u soo hoyatay ku tilmaantay xilka gudoomiye ku xigeenka xisbiga wadani ee ay ku fadhido Milga Maxamed Cilmi oo haatan ah ku simaha gudoomiyaha xisbigaasi maanta Soomaaliland kulli waxay xisbiyada mucaaradkaanba xisbiyada oo dhan waxaa hoggaaminaysaa gabadh waa guul holti dumarka u soo hoyatay waa guul aan wada sugaynay laakiin weli kuma rajaysanin inaynu halkaa hadda sii joogno Milga Maxamed Cilmi waa gudoomiye ku xigeenka ee xisbiga mucaaradka ee wadani ahna imka ku simaha gudoomiyaha xisbiga waa heer ay gaadhada gabadh maanta weyn waan gaadhnay alxamdulillaah laakiin halkaa kuma samin waxaan sugeynaa halkaa iyo meel ka sii badan inaan helo oo xitaa heer aan madaxweynaanba madaxweyne ku xigeenaan gaadhi karno sababa noo diidi karo cadcad ma arki karo inay dumarku hoggaamin karaan laakiin aan halkaa ka sii badno ayaa rajaynaya Filsan waxay sheegtay inay hadda haweenahan xisbiga wadani ka haystaan saami dhan 130 sidoo kalena ay rajo wanaagsan qabaan haddii uu xukunka madaxtinimo ku guuleysto musharax Cabdiraxmaan Ciro xisbigeega wadani 130 dumarka wuu yidhi waanu caddeeyey waanu ku mahadsanyahay gudoomiye sharax madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro intaa iyo in ka badanba xukuumaddiisa iyo inuu dumarka dhiso oo xilalka ugu sareeya shir gudoonka gudoomiyaha golaha wakiilada ka mid yihiin madaxweynaha ama madaxweyne ku xigeen ka mid yihiin golihiisa wasiirada ka mid yihiinna inuu aan ka helno waan rajaynaynaa insha Allah marka madaxweynaha dalka noqdo imikaanu haynu xisbi mucaayada ay hayna 130 oo aan ka haysanna inaan ka sii badino inaan dadaalno insha Allah haweenka Soomaaliland waxaan leeyahay siyaasadda ku jira khaasatan kuwaad xukuumadda ku jira inaad gabadhaad at least u soo yar hambalyeysaan ayay ahayd waayo halkuu madaxweynuhu idin gaarsiin waayey dumar haan marka inuu ka hadalo ayuu idin gaarsiiyey musharax madaxweyne oo kale kolka inaan isku hambalyeynay isgarab istaagna waa mid inaga haween haan inoo taala gabagabadii Filsan Cabdiraxmaan Axmed ku xigeenka xogiyaha garabka dhalinyarada iyo ciyaaraha ee xisbiga wadani waxay u mahadcelisay gudoomiye Xirsi Cali Xaaji Xasan sidoo kale waxaan u mahadcelinaynaa gudoomiyaha hadda xisbiga Xirsi Cali Xaaji Xasan oo kursigiisii u ogolaaday inuu markii koowaad u dalka ka baxay dumar uu hoggaamiyo markuu Xirsi kolle deemako markuu soo noqdo shaqo badan baa sugeysay shaqada badan uu qabanayo 107 waxaan rajaynaynaa inuu dumarka siiyo majo uu siiyo biyoortiga xisbiga Cumar Saadiq Telefishanka CBA Hargeysa